gudbinay shuruudda YouTube ka sida saacadda watch hour kale iyo qaray waliba kun ka subscribe la soo xiriir shirkadda bulwada media group oo ka faa'iideysa maalmo kooban oo 25 maalmoodna ku gaar shuruudda sidoo kale ku dalbo access ama google access sida u taqaanaba soo kala xayaysiinta ku xiriir dalalka hadii like iyo views ka aad wax yar ka damacsantaan waa sida xaalka leedahayna la soo xiriir shirkadda bulwada media group deetan iyo shancad ya soo haray waay waxa soo haray guleystaha barnaamijka imaanta waxa soo haray liibanaha barnaamijka ishaakay ya waxa soo haray ninka maanta guulada miidi carfiya bu abuu ale ku taala carfteen bisudulaysoo farxadan Bismillaahirrahmaaniirrahiim Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulanti waa aqoon wanaagsan idin lahaantii madawadayaal meel walba aad ka joogtaan dunida dacaladeeda halka aad naga daawanaysaan waa barta kulanka YouTube ka gulwada media group fadlan daawadaadii tamarka ku leeyso soo qabta halkan calaamada subscribe ka taawo sidoo kale gambalka ku rubmo si ay ku soo gaaraan muqaalada xisaale halka la soo gelin doono hadii aad ka shan muqaal kale ay garay comment fikirkaada noo reeb siina share garay muqaal ku sii gaarsii asxaabtaada dhamaantiin waxaan idin leenahay markale soo qad wanaagsan oo xisaale waa bahda gulwada company ama gulwada media group maxaad wada sugeysaan waa muqaalka xiisaha badnaa ee qof walba uu dhagta u raadcinayo ah tartanka qabsamay damciye hadda soo dhaafnay oo la sugeeyay xilliyada oo kale inaan soo deyno natiijada hadaba yaa ku guuleystay yaa noqon doona guuleystaha tartankan jamcaha ayaa soo dhaafnay ee qaadan doona hadiyadda ay bixinayso shirkadda bulwada media group tartankaas ayaa waxa isku soo dubriday oo faahfaahinteeda inoo hayo waa hee tafatiraha shirkadda gulwada company ama gulwada soo la sheegi doona natiijada iyo waliba qaabkay u dhacday tirinta codbixinta ay ku tartameen saddex qof oo youtuber ah waa tartankii jamciyaha hadda soo dhaafay dhacay sidoo kale Ibra Lucky oo barnaamijka asaga ah isku soo dubriday soo tafatiray isku soo habeeyay soo la sheegi doono guuleystaha tartanka waxaan leenahay Ibra Lucky wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu waan dhowahay gudoomiyaha gulwada media group een sida waxaan la aaday wixii saaratay in aan barnaamijkan soo tafatiro maanta ee san ogsoonahayba mar hadduu jiro ee shirkad shaqeynaysa waxa ay leedahay dad kala duwan xubno kala duwan oo leh darajooyin kala duwan aad ayuu maasiyay kaasina waxa uu ahaa gudoomiyeyga anigu maanta waxaan yaa isha soo mariyay ama gacan iyo buug iyo qalbi waxaan u wada qaatay tartankii quruxda badnaa ee u dhaxmaray saddexda qof ee kala ahaa Suhayl iyo Hee Shamso yaa kala hee talo farso aday u maasiin dadkii sida wacan ugu qayb qaatay dhiirigelinayay walaalahood ayagana heli ho ula taagnaa inay guuleystaan tartanka markuu barnaamijka markuu u yahay tartan waa u ka xiisil duwan yahay barnaamijyada kale caadiga ah YouTube-ka laga soo siidaayo maxaa yeelay commentiga waxa meesha ku soo helinaya nin walba hee asxaabtiisa dadkiisa familkiisa hayaay ala leeyahay hadda isku hawl wacdo meesha waa isku hawl wacdin wax xaray ma lahaa fiiri hadii aan qayb ka mid ah qaabka loo tirinayo aan idinka tartaa ayaa waxa ahayd waxaa la sameynayay inta badan magacyada dadka waxaa jira dad qaar oo isticmaalay laba gmail halka magaca haddii lagu soo wada qoray waan ka xunahay hore ayuu gudoomiyaha u sheegay inuu yahay codkaasi cod gurtay annaguna sidii ayaan ugu tagnay haddaan barnaamijka guda galo sida loo kala codbadnaa maanta waxaa meesha ku nurtamayay Taliin Farsamo, Suhayl Janaab iyo Shamso aad iyo aad ay dad badan oo asxaabtooda ka mid ah ay la wadaageen ayaguna garab u garab istaageen dad badanaa waxay soo kala qoreen waxaan u codeeyay hibil kadib markii anagana aan tirinay laakiinse waxaan aad u cambaaleynayaa dadka qaar waxaan maqlay commentiga waxaan u codeeyay anigoo ah hibil walaashay hiblaa hibil walaashay taway Suhayl miyaa mise Shamso waay walaalayaal meesha naga dhaafa ay fiiri komentiga aan waxa ku qoran waxaan aad ugu faraxsanahay inuu guuleysto walaalkay yaa aad faraxsan tahay guusha ama irinteenosa mise yaa irinteenosa waxa halbiila ugu jiro dadka qaar xitaa gudiga barnaamijka aad la tirinayna waxa isku qabsanay maadaama halbiil uu ku jiro walaalkay oo dhahay erigaas maadaama wiil iyo wiil aasin waxaas ma jirtaa dad annagu magac ayaan xisaabinayna waxaan u codeeyay anigoo hibila ama waxaan dhihi kartaa waxaan u codeeyay Suhayl waxaan u codeeyay Taliin Farsamo waxaan u codeeyay Shamso Janaab intaba kama hayno waxaan u codeeyay anigoo oo hiblaaye hibile walaalkay leesh walaal wana hada dalin ma shan tartana ka socdo walaalkay walaashi hada kuwees anana maanta walaal iyo walaal ma tiri karnaa ilaahna la aad ayaa ugu faraxsanahay waxa kale oo tartanka horta si aad iyo aad u kala codadkii waxaa
waxay ahaayeen qaabka loo tirinayay qofna waa u yeerinayay qofna waa u qorayay markii kadib markii la qoray kadib hadana waa dib ayaa loogu laabanayay maxaa yeelay sida kuwada ogeydeenba shirkadda guulada media waa shirkad 49 u taagan inay xaqa bini'aadamka sinto maxaa yeelay qofkan maanta tartamaya waa wiil walaalka ama gabar walaasheen annaga saa u jecel nahay inaan guul iyo horumar u gaarno ayaan adigana kula jecel nahay wax khiyaano ma jiro commentigu qof walba markii laga qorana waxaa loo saarayay like sidii dib looga soo laabanin calaamadaas u cadayso codkaas uu yahay cod la tigiyey kulaabasha male tiim guulada media haddii la yidhaahdo intaas ka doorashada codadka tiriya waa wallahi waxaa ogey dad kale ayaa ku tirinaya inay joogaan dad dhaarsan meesha ay doorashada xitaa inay gali doonaan ama ayna ku haddana aan gudagalno sida quruxda badanna ay dadkii quruxda badnaa asxaabtii tartamayay ay u kala cuneeyeen anagu barnaamijkan waa diyaarinay oo u diyaarsan yahay laakiinse waxaan jeclaysanay idinkoo ku qanacsanna inaan idin maqashay waxaan u codeeyay ayuu yidhi qofkana suheyn janaa qofkana wuxuu yidhi waxaan u codeeyay shamso caydiid qofkana wuxuu yidhi waxaan u codeeyay suheyn janaa qofka waxa u codeeyay talooyin farsamo qofkana waxaan u codeeyay ayuu yidhi talooyin farsamo maasha allah kanna waxaan u codeeyay ayuu yidhi talooyin farsamo qofka xigana wuxuu yidhi waxaan u codeeyay suheyn janaa qofka xigana wuxuu yidhi waxaan u codeeyay shamso caydiid qofka xigana wuxuu yidhi waxaan u codeeyay talooyin farsamo qofka xigana waxa u codeeyay hayaay haye waxaan u codeeyay talooyin farsamo talooyin farsamo talooyin farsamo talooyin farsamo talooyin farsamo maasha allah talooyin farsamo hayay celis mara waa u jeedin yaa ku xigi doona wuxuu yidhi qofka kale ku xigo waxaan u codeeyay shamso caydiid waxaan u codeeyay suheyn janaal waxaan u codeeyay talooyin farsamo waxaan u codeeyay suheyn janaal waxaan u codeeyay shamso caydiid waxaan u codeeyay suheyn janaal waxaan u codeeyay suheyn janaal waxaan u codeeyay yaa suheyn tartiib baa bas baa sa guddu sabe aba wax soo kala hayra malaamo dheh suheyn janaal suheyn janaal waxaan ku xigay qofku qofka wuxuu yiri waxa u codeeyay shamso caydiid janaal shamso caydiid janaal shamso caydiid maasha allah ugu dambeyn isku soo aruuri gud dhammaanto codadkaasoo tirsan oo habaysan kahaye maxaa ku xiga waxaa ku xiga kadib markii aan codadkiinii tirinay quruxda badanaa ay ku tartamayeen labada saddexdaasi qof ay ku loltamayeen sida cadaaladda leh aan u fadhiisanay kadib markii garsooraha uu soo saaray kama dambayskii cadaaladda cadaaladii kama dambayska buugga guulada media wuxuu caddaynayaa in ay haysato maama shamso boqol sideetan iyo shan cod boqol sideetan iyo shan cod suheyn janaal wuxuu haystaa boqol iyo sagaashan cod halka hooyo shamso ay haysato boqol sideetan iyo shan cod yaa soo haray waaye waxaa soo haray guulaystaha barnaamijka ee maanta waxaa soo haray liibanaha barnaamijka ee shaakay yaa waxaa soo haray waxaa soo haray ninka maanta guulada media carfiya bu aboole ku taala carabtay kusoo galayso farxaddan waa farxadda aan la wadaagayno walaalkeenna talooyin farsamo waxaan leenahay wuxuu helay coddan 270 cod hambalyo hambalyo walaalkii qaali aada u maadsantihiin intaas waxay ahaayeen kaftan qurux badan raali noqda xagoo anigu badanaa janaalkan kuma badni janaalka ibralakiya ku badanahay janaalkayga kaasaan xagoo dadka ku jajafaa jafowgana waa iska aqaanaaye raali noqda waxaan umalaynaa maanta waxaan ii doortaba inaan xagga mogta dadka qaar waa isugay hibla wuxuu haystaa intaas hibla wuxuu haystaa intaas waxaan leenahay hambalyo walaalkeena talooyin farsamo 270 cod ayuu halkaasi ku helay halka qofkii labaad oo kaalinta labaad galay uu noqday suheyn janaal iyadana ay keentay 190 cod waxaan ku leeyahay hambalyo maama shamso 185 qof ayaa comment kuusoo qortay waa 185 qof waa dad qiimo iyo qadarin ixshu aad iyo aad ayaa idin jecelnaa iidan waxay gashay kaalin saddexaad intiina waxaa idin leenahay hambalyo tiim guulada media meel walbooda caalamku joogtaan waa anigoo maskiinkii ibralaki ahaa haatanna waxaan idin sii celinayaa istuudiyaha labaad ee kheyrta uu fadhiyo gadoomiyaha siduu barnaamijkani inoogu gabagabeeyo haye gadoomiye ba ibralaki oo si faahfaahsan u soo bandhigay muuqaalkii quruxda badnaa ee tartankii dhacay damciyaha soo dhaafnay sidoo kalena natiijadana soo sheegayna waad ila daawateen
أصيغ يا جماعة هان برنامج كاسي فلنقينا يمفهمتين مركا دارب بنتني شروط يوتيوب كا سيدا ساعدة واج هاور كلوية قارة يوليبا كون كا سبسكرايب لسو حرير شركة بلوة دي ميديا قروم وكيف ايدي سا معلمة كوانا شاني يلغاتا معلمونا كوكا شروط سيدا وكالي كود دلبا اكسنسي عما جوجل اكسنسي سيدا وطاقا ناما سوكا الحياسين تكو حرير جانا لكا هادي لايك تي فيوز كا عالبحير كدا معسن تاواسي دي حال كالي داينا لسو حرير شركة بلوة دي ميديا قروم برنامج بلن waan idinhayno dirtis waxa laga soo xiriir kartaa lambarka aan ku qoran sidoo kale tartanka jamcaha soo socda waa ka qayb noqon kartaa walaa ugu taragalay saddex qof ay noqoto calafkooda saddexdi marka ugu taragalo jeneralka soo baxay ee liirada talooyin farsamo ku guuleystay habyada ee xilasho shirkada bulshada media group waxa la yahay balyo hanbalyo labada jeneral ee la tartamayay suhayna channel iyo waliba sidoo kale gabadha liirada shamsa cid waxa la leeyahay ninka hanbalyo waadashin xaqiiqdi waa isku agnowayeen sababtoo sida ibraalaki uu sheegay ma kala dheereen codadka mid walba uu helay balse ibra ninka la yiraahdo talooyin farsamo oo dadaalay aweed ayaa kala weelay kulan dambe oo xiisan aan idin leeyahay muuqaalkani muuqaal xigeenta ku kulbin doono waa heer gulwada media group oo idin leeyahay kulan dambe oo